السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حانا قد داواني سان أجمل سير في سلمان أصحابتي كحران لنا عول بميديها وكسود وهذا مركلة مقال عصب لامي أنا عرقتان ولامي كحدة ما أنتو حاجوغا كحدة هدي لا يقدروا حانا دين تسين دون الكوري أدو قروح بضن وما شاء الله تبارك الله وكراءة كون يالا كحدة لامي أد أن وقفوغين و hoga laamiga uu ka yara durugsan yahay laakiin aad uga ma fogaa moota hadda ku socda oo xitaa gaari kuma socdo waa aragtaan marka gaari uu ku socdo iyo marka moota ku socdo waxa dareemi kartaan moota inaan meel fog lagu aadi karin oo dhul bacaada lagu mari karin laakiin gaarigu meel kastuu tagaya marka mar baad ii mootada ku soo qaaday guriga oo ku hor dhigayso meel fog ma ahan macnaheeda saas waa kaxda hadda anaga qaybtan aan joogno waa kax koowaad kaxdana hadda magaalooyinka ama degmooyinka hadda aadka u fidaaya dhisma hadday noqoto iyo haddii ay noqoto horumar intaba ay ku jirtaa waayo hadda kaxda 10 sano ka hor deegaankeeda saan uma fidsanayn heerkan ma gaarsiisneyn dhulkeeda qiimaha ma ahayn hadda uu yahay marka waxaa dareemaysaa xaafad kasta ama degmo kasta oo Soomaaliyo dhan si wada jir ay u degan yihiin cimiladeedii hawadeedan ay macaan tahay in dhismaheedu uu soconayo hadda kaxda waxay ku jirtaa degmooyinka sida guud loo wada degan yahay midda kale waxay ku jirtaa degmooyinka hawo ahaan cimilada macaan oo qof walba oo magaalada gudaheeda ciriiri iyo kuleel iyo ku haystay nadaafad darro dhulkan hadduu imaado dhul hawo fiican caro nadiifa leh qurxoon uu imaanaya guryaha hadda waa imaanay waxaan idin tusin doonaa guriga gudihiisa iyo banaankiisa intaba inta qoloo ka dhisan waa arki doontaan inta badan kaxda dhulkeedu waa finti berfinti oo waa 20-20 saasay u badan tahay meelaha qaar 15-15 waa laga helaa laakiin kuma badna dhulkeedu wuxuu u badan yahay finti berfinti guriga wuxuu saaran yahay wadadan 10-ka ah ee quruxsan ee arkaysaan waana gurigan hadda kaamirada idin qabanayso gurigu waa kan waa nusboos laakiin nusbooska marka cabir weyn haysatid oo 20-10 iyo markuu 7x20 yahay isku dhismana maaha isku cabirna ma aha oo waasac uu noqonaya hadda booskan waa finti dhul finti oo la kala baray waaye banaanka tarjiimuu ku leeyahay biraa hore uga wareegsan guriga daaradiisa iyo iridiisana maasha allah waa waasac waaye guri cariiri ah ma ahan gudaha u galayna daaradiisu intaana la eg tahay gurigan qoralkiisuna way badan yihiin musqulihiisuna maasha allah sidoo kale way badan yihiin musqushan waa musqusha banaanka oo loogu talagalay service ahaan wixii dad yimaada inay isticmaalaan gudahana wuxuu ku leeyahay musqulo kaloo badan meeshan waa barandadii hadda arki kartaan iridan qolalka aloo sii maraa oo irid dhexo ayadana birhuu leeyahay sidoo kale dhinacan waxaa ku yaala qolka fadhiga qolka fadhiga isagana qaabku u dhisan yahay iyo daaqadihiisa maasha allah shabaqa ku xiran oo xitaa kaneecada waa laga taxadaraa haddaa albaabkaaga ilaashato kaneeca kuusoo geli mayso guriga dhan shabaqa ku xiran qolkan waa irid banaan fadhi ahaana loo isticmaali karaa ama xaafada dhalinyaradeeda iska burad ahaa degi karta laanna waa ayagu xilli dambe habeenkii iska yimaadaan guri la xirxiraayo iyo waxaas ma jecla qaybtaana familka kala xiran kara haddii ay sugi waayaan dhalinyarada waa guri micnaha kala nidaamsan barandadiisu intaasay la eg tahay den hadda qolalkan u gelayna oo ayadana aada arki doontaan siday u dhisan yihiin banaanka daaradan waa kaskaamirada haddii lagu qabto ayadoo dhammaystiran gudaha markaa soo gasho irduu iskuma beekna oo iskama soo horjeedaan halkaas waxaa aragtaan laba irdood labadaas irdood waa qol iyo musqul iyo qol iyo musqul halkan waxaa ku yaala qol cabir ahaantiisa waasac ah maasha allah waa aragtaan qolka waasac waaye gurigana ka raali noqdo korontadaa laga xiray waa la deganaa waa laga guuro guryaha markii laga guurana inta cid kale ay kasoo degayso korontada waa la xiraa hadhow ciddii kaleo soo degtaa loo fasaxaa musqushan waa musqusha qolalka u dhexeysa oo hadda waxaa isticmaali kara labada qol oo faqadka laannahu labada qol oo iridda hore markaa kasoo kasho wejiga kaa qabanaya ee labada ah mid walba musqul wataa
labadan qol oo kale tana musqushaana ka dhaxeysa jikada dhinacaan mugtiga ah ay ku soo aaday korontadana saaydin sheego guriga way ka go'an tahay kushiinkiisana waa okay qolkan wuxuu wataa musqul qolka kalena sidoo kale asagana wuxuu wataa musqul waa musqul iyo qol gooni u go'an iyo qol kaleeto iyo weliba musqushiisu asagana gooni u go'an qol iyo musqul qol iyo musqul laba qol oo dhexaa jirto oo ayagana musqula ka dhexeysa banaanka shishana waxaa aragteen musqul kala ku taala gurigan marka wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi afar musqulood kushiin iyo daarad waxaa lagu kireynayaa lacag dhan $250 wuxuuna ku yaalaa kaxda oo waxaan malaynayaa hadda ma idinkaga baahno aragti kaleeto qofkii muuqaalka la bilowday guriga waa imaan karaa waa mahadsantihiin.